بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين سورة إبراهيم وحنجلينا سورة لغم عاب إبراهيم ama suuradii Ibraahim sida magaceeda aad ka fahmi karto qiso yar oo gaaban oo nabi Ibraahim ku saabsan ayaa ku dhex jirta sideedana waa suurad makiya ah suuradaha maka ku soo degayna kamid tahay caqiidada iyo bacfiga iyo qiyaamaha iyo qur'aanka xaqnimadiisa ka hadla qisooyinka waxbay ka tilmaami doontaa laakiin ma dheedheera oo way soo gaagaaban yihiin qur'aanka meelo kale oo lagu faahfaahiyeyna way jirtaa suuradda ama qisada Ibraahim bismillaahi raxmaani raxiim alif laam ra ilaahay baa yaqaana muraadkuu ka wato alif iyo laam iyo ra kitaabun waa kitaab anzalnaahu aan soo dejinay ilayka xaggaaga ayaan u soo dejinay kitaabkan litukhrija annaasa inaad dadka ka bixiso min adulumaati mugdiyaalka ila nuur nuurka iyo iftiinkana aad u bixiso biidni rabbihim rabbigood idinkii ilaa siraatin jid intii ka ah ilaa siraatilcasiizi allaha casiiskaa jidkiisa inaad u bixiso alxaniidi ee markaa la mahadiyo saddexdaa xaraf ee alif laam raa ah horayna waan u soo marnay wax la mid ah kuwo kalena markaa way noo dhiman yihiin waxaana inta badan la tilmaamaa inay ka mid yihiin qur'aanka inuu mucjis yahay oo jinni iyo insi hadday isku tagaan asagoo kale aysan la iimaan karin waayo carab bay tihiin alif iyo laam iyo raana waxaad ku hadashaan baa laysaga keekeenay haddana ma fasiri kartaan mana taqaanaan alif laam raa waxa markaa loola jeedo qaaf ayaa jirta saad yaasiin taaha kaaf haa yaa cayn saad xaamiin alif laamiin intaasoo dhan waa isku mid waxayna tilmaamayaan qur'aanka inuu yahay mid xaq ah oo ilaahay agtiisa laga keenay jinni iyo insi hadday isku tagaanna aysan la iimaan karin alif laam raa ilaahay baa yaqaana muraadkuu kula jeedo kitaaba kani kitaab waaye anzalnaahu aanu soo dejinay kitaabka ilayka xaggaagaan kuu soo dejinay rasuulkii allow litukhrija annaasa inaad dadka uga bixiso min adulumaati mugdiyaalka min adulumaati waa shirkiga waa gaalnimada waa kufriga waa ilxaadka waa xaasidnimada waa wax allaalla wixii xumaan ahoo dulumaad ah inaad ka bixiso oo ila nuur nuurka iyo iftiinka aad u bixiso nuurkuna waa hidaayada waa towxiidka waa shirki la'aanta waa ikhlaaska iyo wax allaalla wixii khayr ah biidni rabbihim rabbigood idinkii ilaa siraatin inaad u bixiso ilaa siraatilcasiizi casiiska jidkiisa waa allaha casiiska ah alxaniidi ee markaa la mahadiyee allaahi ilaahay alladii macbuudkii waayo lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku jira oo dhan iyo wamaa fi lardi wixii arlada ku sugan oo dhan waweylun halaagna lilkaafiriina kaafiriinta ayuu u sugnaaday min cadaabin cadaab xaggii buu uga sugnaaday shadiidin ee kakan ee daran oo markaa adag ilaahay waa allaha samaawaadkii arlada waxa ku sugan oo dhan iskale allaahi nebi allaahi ilaahay alladii waa allihii lahu ay u sugnaatay maa fi samaawaati waxa samaawaadka ku sugan oo dhan iyo wamaa fi lardi waxa arlada dhexdooda ahaaday waweylun halaagna lilkaafiriina kaafiriinta ayuu u sugnaaday oo min cadaabin cadaab xaggii buu uga sugnaaday cadaabkaasoo shadiidin adag cadaab shadiid ah oo daran oo kakan ayaa wiil xaggii uga sugnaaday dadka kaafiriinta ah alladiina kuwii waaye yastaxibuuna jeclaysanahayay alxayaata addunyaa nolosha dhow calal aakhirati aakhiro
kuwa cadaab ka shadiid ka usugnaaday ayaa la tilmaamaya alladiina yastaxibuuna waa kuwii jeclaa oo jeclaystay alxayaata addunyaa xayaatadan dhowbey cala alaakhirati aakhira ka beerteenoo aakhira inay neceen bay adduunkii jeclaadeen aakhira inay iska fogeeyeen bay adduun soo dhowaysteen waa kuwaasaa markaa la leeyahay alladiina yastaxibuuna waa kuwii jeclaaday ama jeclaystay alxayaata addunyaa nolosha dhow cala alaakhirati aakhira ka jeclaystay wayasuduuna kana jeedinahaya ummadda can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ilaahay jidkiisa ayay markaa ka jeedinahayaan wayasuduuna jeedinahayay can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa subxaana wa tacaala wayabaguunaha ayagoo dalbahaya ciwajan alloh ulaa'ika kuwaasi fii dalaal baadi ayay ku jiraan baadidaasoo baciidi markaa fog xaqana ka dheer buu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala wiilka iyo halaaga kaafiriinta cadaabka shadiidka xaggiisa wax uga sugnaaday iska leh waa kuwa adduun doortay waa kuwaan aakhira u dadaalin waa kuwaan aakhira u shaqaysanin alladiina yastaxibuuna alxayaata addunyaa kuwaasoo jeclaystay xayaatada adduunka cala alaakhirati bay ka jeclaysteen aakhiradii intay neceen bay noloshii adduunka qaateen baa laga wadaa wayasuduuna jeedinahaya waxayna ka jeedinahayeen dadka can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa wax walba oo ay dadka uga jeestaan ilaahay jidkiisay samayn jireen ama si toosay u hor istaagi jireen ama si toosan ayay dadka uga leexin jireen wayasuduuna oo jeedinahayo dadka ka leexinayay can sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ta kalena wayabaguunaha dalbahaya oo mar walba waxay raadinayaan ciwajan wixii qalloc ku jira waxaan toosnayn oon xaq ahayn oo baatil ah kaasay mar kasta ku socdaan kaasay mar kasta ku socdaan wayabaguunaha haddana dalbahaya ciwajan waxaan toosnayn oo qalooc ah ulaa'ika kuwaana fii dalaali baadi dhexdii ayay ku sugan yihiin baciidin ee markaa fog baadi xaqa ka dheer bay ku jiraan wamaa arsalnaa ma dirin min rasuulin rasuul ma dirin ilaa haddaan dirnayna bilisaani qawmihi qoonkiisa carabkoodaan ku dirnay iyo luqadooda liyubayina suu ugu caddeeyo lahum ayaga wax kastoo in la caddeeyo u baahan wax kastoo xaq ah oo kitaabka ku dhex jira wax kastoo diin ahoo nebiga lala soo diray inuu bal u caddeeyo luqadoodana loogu caddeeyo wamaa arsalnaa min rasuuli rasuul ma dirin buu yidhi ilaahay ilaa haddaan dirnayna bilisaani qawmihi qoomkiisa lisaankooda iyo qoomkiisa carabkooda ayaan markaa kula dirnay liyubayina suu ugu caddeeyo lahum ayaga fayudilu llaahu ilaahayna wuu lumiyaa man yashaa'u qofkii uu doono wayahdi waa hanuuniyaa man yashaa'u qofkii uu rabo wahuwa ilaahayna alcasiizu alla casiis ahoo amarkiisa qaalib yahay waayo alxakiimu haddana fal fiican subxaana wa tacaala nebi kastoon dirna buu dhahay ilaahay luqadda qoomkiisa lagula diraayay ilaa bilisaani qawmihi waa lisaanka iyo carabka ama luqadda qoonkiisa liyubayina suu ugu caddeeyo lahum ayaga waxay u baahan yihiin oo axkaam ah oo shareeco ah oo diin ah ayaan ula dirnay say ayaguna u raacaan uguna dhaqmaan liyubayina suu ugu caddeeyo lahum ayaga fayudilu llaahu ilaahayna wuu dhumiyaa man yashaa'u qofkii uu doono wayahdi waa hanuuniyaa man yashaa'u qofkii uu rabo wahuwa ilaahayna alcasiizu alla casiis ahoo amarkiisa soconayo qaalib ah waayo alxakiimu haddana fal fiican walaqad arsalnaa waan dirnay xaqiiqdiya muusa nebi muuse ayaan la dirnay biaayaatina aayaadkeena an akhrij bixi ayaan ula dirnay waxaad ka bixisaa qowmaka qoomkaaga min aldulumaati mugdiyeelka an akhrij bixi ayaanu ku niri qowmaka qoomkaaga muusow min aldulumaati mugdiyaalka ka bixi nebigana waata la tilmaamay ee la yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaas min aldulumaati ila annuur nebi muusena waxaa lagu leeyahay an akhrij qowmaka
من الظلمات مبديالك كبحي أو إلى النور نورك إفتينك أصع أو وذكرهم حسوسي أو وحكوا نساء بأيام الله إله مالنهز إن في ذلك أرنت على آيات آيات باوحاق غصقا لكل صبار مت صبر بدن بمانتي شكور هذا شكر بدن مت صبار أهو صبر بدن أو شكور أهو شكريا إلهي ما أمهد إلي وحبنا أي آيات أجرا نبي موسى عليه السلام مركي لدري قول كي صلى الله لدري آيات بالا لدري إلى إلهي أوت المامي موسى وحان لدرنا 9 آيات بينات سقال آيات أب أب أهب وباي إلى سبحانه وتعالى فاسأل بني إسرائيل ولقد أرسلنا واندرنا موسى نبي موسى بآياتنا آيات كيني أيان لدرنا ووحن كنري أن أخرج كبحي قومك قومك من الظلمات ظلمك إيه مبديالك إيه شرك إيه قال لماذا كبحي إلى النور نورك أبحي حقيسة توحيدك إيه إخلاصك أبحي وذكرهم حسوسي ووحكوا نساء بأيام الله إله أيامه سا معلمه إله إسوامري تانا حسوسي إن بدن أو من أهل السياسة وحسوستان إلى أن أبو شكريان وحبدن أو خير أهل السياسة وحسوستان إلى أن أبو شكريان وحيال امتحانات أهل السياسة السياسة الصبران طعنا مركا حسوسي وذكرهم وحكوا نساء الحسوس سابي أيام الله إلهي أيامه سإن في ذلك أرنتنا لا آيات آيات حي أجرا لكل صبار متصبر بدن دمانتي متصبر بدن أو امتحانات كي وحيابها أصيبة كدع امتحانات كأه كصبر أي أجرته وإلهي أدل قات سبحانه وتعالى وإلهي درتي الصبر حضن الشكور أهو من عين كي وحيابها إلهي سي كشكريا تاسو إلهي تلماما يا سبحانه وتعالى وذكرهم حصوص أواني بأيام الله إلهي أيامه سيمانه سإن في ذلك أرنتان الله آيات آيات حي أجرا لكل صبار متصبر بدن أمانتي شكور هذا شكر بدن إلهنا وحبدا أمهد إلي بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را إلهي لا يقام مرات كوذة كتاب وكتاب أنزلناه أن أسود جني إليك حقاك أن أسود جني لتخرج الناس إن أبدك كبحسا من الظلمات مبديالك أو إلى النور إفتينك إيا نورك أبحس بإذن ربهم رب يقول إذن كيسا إلى صراط العزيز الله عزيز كاجد كيسا إن أبحس الحميد إلا مهديا الذي الله إلهين الذي معبود كيوا يله أي أصغنا ما في السماوات وح سماواتك كسغا إي وما في الأرض وح أرلاب كسغا بوويل هلاكنا للكافرين كافرين تأيو أصغنا بي من عذاب عذاب حقي سوء أصغنا بي شديد إبرا إهدنا مركا أذك الذين كواسا يستحبون جعليسان هي الحياة الدنيا نرشأ دونك جعليستي على الآخرة آخر دشي لك جعلستي ويصدون كان جيدين هيا أمد عن سبيل الله إلهي جدكي سوى يبغونها بل بايها دنو الرابين يعوى جمق الله أولئك قوى سفي ضلال بعد إحداد أي كجرا بعيد إفغو حق كبير وما أرسلنا ما ندر من رسول الرسول مدر إلا هدان درنينا بلسان قومه ونكيس اللسان كوذي لقد ذان لدر نيل ليبين سوء غعد يلهم أيها وح الله لوحي حائج أيها بباتي باهي أي أقبان وشرحي إلى أمري فيضل الله إذا إن وحب ميا من يشاء قفكي أدون ويهدي من يشاء قفكو ربنا إلهي موهنونيا وهو إلهينا العزيز ألا عزيز هو أمر كيس غالب يهيواي الحكيم إفل في عن ولقد أرسلنا وأنذرني موسى نبي موسى أيام بآياتنا آيات كوني لدرني أن أخرج بان لدرني به أن أخرج صار من قومك قومك من الظلمات مبديالك كبحي بأن كنر إلى النور نورك إفتينك نقبحي وذكرهم
وان او حد حد خصوص الساعة وكوا نساء بأيام الله إله أيامه سصومر أيك إن في ذلك أرنتان لآيات آيات باوحي أبجران لكل صبار من صبر بدن إمانتي شكور هذا شكر بدن وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم وحل حسوسنا هذا من عد إله أكركو ذا أهاتي وبالله التوفيق والله سبحانه وتعالى أعلم.